يوسف عبد العزيز الشيخ بشير وأوي الكو دلاله ونحرست الشيخ بشير ولو مقع دري دوكس قفاع يتاريخ دردر ليكويا لا برتماها مقالة ذا هرقيس الشيخ بشير أي أولا حوقن كموشي يجي يحبنا كله إن دوكس قاسي ليبين يو سيدو كلنا مقع لغا بدل يو يغو شيغين وارن تاني دبدا كريح يو أوزير كما دحتوي ذا السومالي لان يغو عريمان إساء دوكو قاعد لينا وحيت المامن نحن سكون نمي إن أنا قاعد الله سكول كهو صد حاشق بشير والتاريخ دي سي جمهورية سومال لان بابين ايسو ومدح لوي احمد محمد محمد سيلانيو او وادك نيكا لوف لغا فردي لاي هاي هاو شاكا دنبايا وچه داد وكلي يان فهم لان هاي يو قدوب تاوح وقوف لايا ايو تاي محمود حاش عبدي عان وشيغي قدومي حسب وكلمي مسبيح عبدي ان ان halka iskuulkaas oo horana looga hadlay taariikhda laga hadlay oo wax baan ka qabanaya wax imika wali aan ka qabtay aanan arag in aanay suurta gal ahayn inaad codna naga doonto inaan cod ku siino madaxweynaha aan u sharaxnaato wixii lagu diray hawshad mas'uuliyad qaadteen aan wax laalo wax ka qabatay jirin xiqii halgabaaha ee wqooyba halgabaaha ee dalka u taariikhaha yaa nin aan muslim ahayn lagu bedelaya waa yaab yaabkii aan ka hadlayaa taa weeye markii aan arintii aan u imir hargeysana dabeeto sayn baa dhacay baa la yidhi saynkuna dee wax qof leeyahay buu yaa saynka yeeshe ee waxaanu marka horeba lahayn saynkiisii dee waa dirragooga weeye mar hataan lahaynba muxuu saynkiisu taraya markaa dabeed nimankii anigana way iska kay qariyaan moos way ii dhigeen raga oo idhaahdeen yuu noo imanin markaa hoostuun ka wada baa la yidhi ya caalamka ree soomaalilan in ay baabiinayso dowladdii soomaalilan magacii sheekh bashiir xaaj yuusuf inay baabiinayso ayaan u sheegayaa islaamka ayaan ku rakaalaynaa wixii ka soo dhacbaa wixii qaba dee qaba wixii qaba ayaa qaba nabadgelyaduna ninna lamay dhalan waa naftii waa noloshii waa jiritaankii waa calankii waa cibaadadii waxaanu leenahay nabadgelye bilaayo dabadeedahorteeda la qabtaa dabadeeda lama qabtaa la yidhi si kastaba ahaatee dugsiga sheekh bashiir oo ah dugsi taariikh mug weyn ku leh somalilan xubno kala duwan oo magac iyo maamuus ku leh somalilan ay ka soo baxeen dugsigaasi ayaan isku daynay inaan arrintani wax ka weydiino mas-uulka eeda dusha laga saarayo balse arrintaasi telefishinka star uma suurto gelin si kastaba ahaatee beri ugu dambeeyey waxaa laabta la soo kacayay iibinta dhulka danta guud iyo sifa aan caddayna lagu iibinayo cismaan axmed cismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa.